Hirda waa urur Soomaaliyeed oo maxalli ah kana dhisan wadanka Holland magaalada Amsterdam. Waxa uu sanad kasta dabayaaqadiisa soo abaabulaa tartan loogu magac daray AFT kaasoo u taagan Amsterdam Futsal Tournament. waa tartan kubadeed la qabto sanad kasta xilliga qaboobaha. waxa maanta si habsami leh u furmay ciyaarihii isboortiga ee baryahanba laga dhursugayay inay ka furmaan magaalada Amsterdam. tartankan waxaa markii ugu horeysay la qabtay sanadii 2005 sanadkaas oo qaramada midoobay ay ugu magac dareen sanadkii jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirka. ujeedooyinka loo soo abaabulo tartankan ayaa ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan bar ay ku kulmaan iskuna bartaan isla markaana ay ka ogaadaan sida ay wax uga qabsan lahaayeen wadamada ay ka yimaadeen. ciyaaraha Hirda waxay socdaan hadda ilaa 10 sano. ciyaaraha Hirda waxaa loogu talagalay dhalinyarada Yurub degan iyo kuwa Holland meel ay isugu imaadaan oo isbartaan oo networking sameeyaan. ujeedada labaad oo ugu muhiimsan fikrad ahaan waxay tahay inaan tusno wadamadan aan joogno dadka bulshada degan inay Soomaalidu yihiin dad is organization kara oo wada kulmi kara oo wax fiican ku kulmi kara oo fikradaha is wada dhaafan kara. AFT runtii ma aha in la ciyaaro kubad oo kaliya. AFT waa aalad loo adeegsadaa si qaab sirq ahaan lagu soo jiito dhalinyarada waayo dhalinyarada markii maanta aad dhahdo waxyaabo kale ayaa meel lagu qabanaya dhamaantooda ma isku wada imaanayaan laakiin marka aad dhahdo sport ayaa meel lagu qabanayo waxa arkaysaa boqolaal dhalinyaro oo xiiseynaya sportigaas inay isu imaadaan. Mijn naam is Osama en de eerste keer dat ik Hirda toernooi meedeed was 2005. Dat is gelijk ook het begin. Ik herinner me nog steeds, echt een tijdje geleden, maar ik herinner me nog steeds. Dat was echt leuk. Dat was iets nieuws. En zoveel jongeren die bij elkaar kwamen, over heel Nederland. En sommigen uit het buitenland. Dat was echt mooi, iets moois was het. Dat was echt prachtig. Iedereen geeft ouders de schuld, zijn school, maar nu zijn we oud genoeg. Binnenkort krijgen wij kinderen. Oké, we gaan hier worden. Aba ibar Hollandees ku hadal. inta Holland joogay magaalada meeq badan aan ka bixi jirin Hollandees badan iskaga dhex jirta dhalinyaro waaweyn waxaan arkay xataa oo qaan gaareen laakiin ku dhahayaan aniga luqad Soomaaliga ma garanay taas ani wax weyn ilaa kasmaa waxa ku soo kormaksan luqadeeda ku hadlo anigoo kan uu kamarana la wadada lixada igalayo cunugid ku dhashay macallin u noqon kara marka wax isku sheegeen wax faaqisal asina af Soomaaliga ku adagtaa ana afkanada Hollandees ugu adagyahay khif bool ku dhaayay qof qaarkiis bool ka soo kiskara ama qoy ku dhaayay sida tourist oo kale intaas ra falqiinsan Soomaalida iyo isdhaxgalka wax badan adiga u ah eriyo badan oo aad u macaan askaaga in inta badan oo farqiitiga laakiin aniga inkasta oo mu jaajalay ay xogaa ka weerarsanahay qaar waxa jira Soomaaligu aad u yiraahdo laakiin markii saaxiibadoodii Soomaalida ahay dadka Soomaalida ay aad u soo dhaxgaleen Soomaaligu ku fiicnaa xagana sidoo kale qaar badan oo waxa jira marka hore Soomaaligoodu maaragtay aad u hooseeyay laakiin markii dambe maaragtay markay arkeen dadkoodii oo isku imaaday oo maaragtay Soomaaliga ku hadlay qofku maaragtay markaas waxa galaysa xataa dareen ah yarkii dadku ka dhalinyarada ahay inuu luqadiis oo soo nooleeyo oo ku hadlo dadkiisa luqadiisa ku hadlo. Somaliërs was niet zo goed. En dat was ook de eerste keer dat ik tussen Somaliërs inkwam eigenlijk. Doordat veel mensen bij elkaar komen, heel veel jongeren natuurlijk, ga je veel mensen leren kennen automatisch. En dat is mooi. En dan komt het jaarlijks weer terug natuurlijk. En steeds meer mensen kennen. rond Amsterdam Tournament had deertaan AFT waxay noqotay begrip ay noqotay banooni bas maahan discussion ay jiro debate ay jiro oo wax laga doodayo maanta oo dhan oo dhalinyarada Soomaaligoodina ay ku baranayaan oo Hollandeesna ma lagu hadlayo kulli dhalinyarada Soomaaliya ay ku hadlayaan marka waxay kale oo AFT ay noqotay basketballka gabdha inay hadda xataa soo dhex galaan 2012 ilaa 36 teams ciyaaraha ka qayb galay Europe oo dhama laga soo codsaday marka AFT way si weynaanaysaa runtii hadda saas hadii loo arko sidoo kale ururku waxa uu dhalinyarada ku baraarujiyaa sidii wadanka wax looga qaban lahaa. AFT waxaa markii ugu horeysay ka soo qayb galay dhalinyaro ka kala yimid wadamada Yurub sida Belgiumka, Ingiriiska iyo Norway waxaana lagu bilaabay 8 kooxood. tartankan ayaa noqday tartamada ugu waaweyn ee Soomaalida qurbaha joogta ay qabtaan waxaana sanadahan dambe ay gaareen kooxaha ka soo qayb galay ilaa 36 kooxood. ciyaarahan ayaa ah kuwa ay dhalinyaradu sugaan sanad walba dabayaaqadiisa si ay uga qayb galaan iyadoo kooxaha ku guuleysta kaalimaha koobaad, labaad iyo saddexaad ay helaan abaalmarino.
ururka ayaa sanadahan dambe waxaa dhinaca maaliyadda ka caawinayay hay-adda Nike Foundation iyo naadiga Ajax Amsterdam. tartankan ayaa sida badan waxaa la socda aqoon isweydaarsi iyo wada hadal, waxaana sida badan lagu soo casumaa marti ka kala timaada dunida dacaladeeda iyo dad mas'uuliyiin sare ah si loo dhiirigeliyo dhalinyarada. runtii aad ugu mahadsan yihiin Hirda, hawl fiican ay hayaan weeye, waana loo baahan yahay sababtoo waxa weeye ciyaaruhu ama sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada isu keena. Soomaaliya dib ka dhacdo la socotaan, marka in dadka halkan jooga ay ka badbaadaan dhibta Soomaaliya ka dhacday ayaa noqdaan ummad wax badan ka dhaxeeyaan. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin iyo fanka iyo waxyaabaha dadka isu soo dhaweeya society-ga aysan lahayn waxa la yiraahdo aysan ku kala duwaneyn oo aysan ku kala fikra duwaneyn, marka waxyaabaha guluuga isku haya dadka weeye. Marka aad baan ugu faraxsan inay ka shaqeeyeen, waan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo imaado. runtii waxaa loo soo abaabulay si professional ah. runtii ururkan Hirdana aad bay ugu soo abaabuleen intaan dhalinyaro isu keentay. sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa tartankan lagu soo kordhiyay kubadda kolayga gabdhaha oo sii siyaadisay xiisihii tartanka. ururku waxa uu kubadda kolayga ugu daray si ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed fursad ay ku soo bandhigaan xirfadooda, iskuna weydaarsadaan aqoontooda. ciyaarahan ka socdo Amsterdam Hirda ay qabanqaabinayso waxaan ka faa'iideysanay inaan ka aruursano gabdhihii qaranka oo u ciyaari lahaay qaranka. hadda ka horna waan ka qaadanay oo waan u ciyaarnay guul weyn aan ka gaarnay. waxa kale oo tartankan lagu soo bandhigaa fanka Soomaaliyeed iyadoo ay sanad walba ka soo qayb galaan qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka iyo da'yarta fanaaniinta Soomaaliyeed. waxa kale oo tartankan ka soo qayb gala ciyaartooydii iyo macallimiintii hore kubadda cagta, kubadda kolayga, tenniska iyo orodada. faa'iidooyinka la arki kara ee tartankani uu keenay waxa ka mid ah in tartankani uu noqday mid joogto ah oo dhalinyaradu ku xisaabtamaan, in dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada ciyaaraha ka soo qayb galay ay u ciyaareen qaranka Soomaaliya, in dhalinyaradu ay barteen afka Soomaaliga iyo dhaqankooda, in dhalinyaradu ay sameysteen isku xirnaan meel kasto ay joogaanba, in qaar ka mid ah dhalinyarada ay wadanka dib ugu soo noqdeen si ay uga qayb qaataan dib u dhiska wadanka gaar ahaan dhinaca isboortiga iyo horumarinta, iyo in dhalinyaradu ay la wareegtay abaabulka iyo qabanqaabada tartankan. 10 sano ciyaaraha qabanayna Hirdo waxaan ka faa'iidnay in ciyaartoydii Soomaaliyeed ee Yurub ka timid inay wadanka Soomaaliya mataleen, gabdhaha basketballka oo ciyaariyaha carabta ka qayb galeen oo maanta xitaa ciyaarayeen, wiilashii futsaalka ka aroonay qaranka Soomaaliya mataleen waxaa ka ciyaareen Faransa, koob lagu qabtay oo Faransa la ciyaareen, iyo Morocco, Tunisia aan ciyaarnay, waxaan ciyaarnay Cameroon, wadamo badan aan ciyaarnay. haddana waxaan rajaynaynaa 2015 inaan wadamo badan la ciyaarno. Amsterdam tournament is toch heel belangrijk voor mij geweest. En de reden dat ik hier ben heeft het ook wel een beetje met Amsterdamse toernooi mee te maken. Ik wil toch meegeven aan de jongeren hoe belangrijk het is om gezamenlijk bij elkaar te komen, leuke toernooien te houden. Dat heeft voor mij heel veel betekend en ik wil dat graag even doorgeven. Qua ervaring, wat ik moet zeggen, nu 10 jaar verder hebben wij heel veel geleerd. Er zijn ook heel veel jongens die veel meer hebben opgeschoten dan gemiddelde jongeren bijvoorbeeld, zoals ik. Want ik noem mezelf als een van de ouderen, maar er zijn heel veel jongens die dus op dat moment rond de 15, 16 zijn en die zijn nu 25, dus ja, het is een goede ervaring. Amsterdam Tournament, vroeger dan, toen ik speelde voor Amsterdam Tournament, wij gingen altijd zeg maar, kijken naar dit toernooi. Zeg maar. We willen graag dat dit toernooi snel komt, zodat wij die mensen kunnen weer zien, die jongens. Ja, kijken we altijd naar uit, ja, precies. En daar vonden we echt, ja, daar werden we blij van, zeg maar. En we vonden echt top, weet je, dat wij hier daar stond voor ons, zeg maar. Maar bij zo'n toernooi, wat je vaak ziet is jonge jongens die in Nederland opgegroeid zijn, die geprofiteerd hebben van de kansen en de mogelijkheden die Nederland biedt. En dat is mooi om te zien, want dat triggert jou als persoon om verder, te zoeken wat er allemaal te behalen valt in Nederland en jezelf te ontwikkelen. En dat zijn wel momenten van mensen in contact komen, van elkaar leren, connecties maken. Dat zijn allemaal dingen, positieve dingen, ja. Amsterdam Tournament waxaa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan Yurub. Ujeedada aan u qabanqaabino ama ciyaarahan u abaabulno waxa in dhalinyarada ay sameystaan
network ama ay isku xirmaan isbartaan si macnaha ay iyaga isku caawiyaan oo uga hadlaan problemada wadamada ay ka imaadeen ciyaaraha Hirda Amsterdam Futsal Tournament ururka Hirda waxa uu ku weyn yahay sii wadida iyo horumarinta tartankan iyagoo rajaynaya in ciyaarahan ay noqdaan kuwa iswada oo aan u baahnayn caawinaad dibadda uga timaada isla markaana ay dhalinyaradu noqdaan kuwa abaabula waxa uu sidoo kale ururkani rajaynayaa in tartankani ay ka soo baxaan dhalinyaro matali karta qaranka Soomaaliyeed dhinaca isboortiga. Jongens, jullie weten niet wat jullie missen. Het weer, het regent nooit, het sneeuwt nooit. Het is een mooie land. Het heeft alles te bieden wat je wilt. Ik zou zeggen, kom even vaker op vakantie. En het zou heel veel betekenen voor jezelf, maar ook voor de Somaalische mensen hier. Dus ik zou zeggen, kom snel.